أوين بقرن حاجات أوين بان هذه ما فيدي حب يفور الله يدور حلب ولا هروم مركين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيارت قيمها قدرين تحشمة مدن ملك استوكتان يهول كستود هايسان بوحد اللين هاي كسود واده برنامجك أريمها قويسك يهوينك وقد كدا وطان تلفيشك قران كتموريد سمالي لان برامجك وكدوي هاي دا وضيال برامج دي هوري ان وحنو كأيق دونا إنعا ديرتا أما با ديرتا دبيعيقا مدى ودقميت كبو حالا يراهدو لابدا ننعبو وايسكو ميد يسيدا يددكو لوغو دوويو إن بادن بينو دو ودقميت كينو مقلين هاي بلسل لكن سا يدووينكو يسكو قاتان يسيدا لوغو دوويو ددك حانو نادو حايار يسو قلت ددك كهور تغي يحانو نادا سيدا يوسي قادن كران إن موضوع برامجك أيا وحوي هاي في حاها مكان كدومركا كصوبحا إيو وليبا تايرور كدومركا كصوبحا دوود الدبيعيقا أحي فايدة ما أولايدا حي جواب تيدا وحن كهلي دورنا هدو لها إيد مصداد أركيسان إن نختردا أما باقا برد كسو تخصوصتي دوود قميد كان الدبيعيقا أح أو خوضان عبد الله عيسى أحو بربر كيغان فرددا أيان كو رايسان دورنا إنتانانو هدبا خوضان قد قلين وحن شعلا حي إنا مركو هوريكو سو دوويو حوانكي أي دوويسي كبوك سدي حنون كفيح دا داودان أما با ريرتن دبيعيقا أهنا أي كغد دويسي أما با إياقيا وليبا قاركود أيني ولي كبوك سنة برسا سدي هوري أي صور دامان برسا معميركي أي ليهين فايدة دي كهلين أيان بالأوغان دونا مدامو داودا قميتكو أما با ريرتن دبيعيقا أهي أي مهيم ونقطي حنون داسي marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa Faadmo Cabdi Ismaaciil oo barbarkayga ku sugan. Marka hore Faadmo bal waxaan weydiinayaa Faadmo xanuunka fiixda ah dumarka makaanka kaga taala kamid baad hay dumarka la socday amaba u imanayay hodan bal waxaad warbixiniga siisa markii hore waqti ma laga helay bahashu waxay leedahay number een train number han intee bay laakeed markii hore rajadaadu sidee ahayd walaal maxaan markii hore bahashan isku maan ogeyn anigu muddo badan xanuunsanaya oo jirku aad ii garaaco qaar ka daboodan iyo xanuunayo ayaa waxaan tagay maalmaha kamid ee Ethiopia odagayga xanuunsanayaan u qaaday kadib waxaan isla bal iska sii jay garay adigana waatan garaac fara badan iyo waxa aad leedahay markaa anigu isku maan ogeyn inay fiixi igu taalo dhaqtarku wuxuu saaray computer wuxuu igu yiri maxay ahayd talee waxa ku taala fiix waliba weyn marka lambarkeedii iimu sheegintay wuxuu ku qoray computerkii oo habla yar iga tuureen dibadna wuxuu yiri maxay ahayd tolay qaliin hadii aad diyaar u tahay waa ku qalayna meeti adkay markay isku mabaan ogeyna baan ku yiri insha Allah bal waan soo diyaar garoobayaa marka halkaas waxa iga bilaawday waxaan ogeyn markii Ethiopia ku ogaaday kadib anigu aan ku jira oo de shaki qaaday markaas aan idhi waxaan suugayna xanuunkan ku yimi ayaa maalin maalmaha wax kamida dumaashiday oo hodan walaasheeda ayaa waxay la wadaagtay hodan sheekadii dabeedna hodan markii la wadaagtay hodan waxay ii soo samaysay dawo dabeedna waxay tiri bal hadii fiixda lagu soo sheegay dawada ha isticmaasho dawadii waan isticmaalay dawadii anigoo wax nafleba aan isticmaalaynin oo muddo yar saddex shaa isticmaalaya baa waxay iqabtay xanuun ilaahay ibn xaalkiisa yaqaano oo fool un ad muddo waxaan ku waan fadhiisan waayey jilbihii baan dhulka saaray waan cataabay waxaan ku ogaaday adigu waxay maray tacab kadib markan muddo badan ilaa maalintii ilaa habeenkii oo dhan xanuunkaasi hayay balse uu subaxii aad igu daraa ayaan laba hablood oo yar oo habar yar u ahay idhi wax baad muddo inaan ilmuxsili wax foolanayo kale musqusha igeeyay dhididka markaa si too much ad xumad bay haysa hablii garbaha ay qabteen musqusha leegeeyay musqushii baan fariistay markan cabaar musqushii fadhiyan yicda haysid wax foola hayso baa waxa iga soo dhacay walaalow wax ilaaha raxmaane uu qiyaas karo inta feerka muleeg
dabadeed markuu iga soo dhacay ayaa aniga nafis igu horeysay iyo inaan dhididkii iyo xataabkii aan ku jiray uu iga go'ay. Dabeedna waxaa xabli yar raaban kuul waxaa iga soo dhacay iqafta anoo dawaqayo habeenkii oo dhanna dexanuunsanayay xabli baa iqaftay. Xabli yarraa markay arkeen way argagaxeen. Markaa waxaana seegtay inaanu sawir ka qaadno. Xabli markay naxeen way iga kala yaaceen. Kadib baaldi biyo ah oo halka yaalabay musqashii ku shubeen. markaa waan soo baxay, waa la idhigay, waan iska jiifsaday. Aniga markiiba waxa iigu dambeysay xanuun iyo kaar waa seexday. Kadib dabeedna inantii oo yana iga argagaxday ii keentay dumaashadaheeda hodan walaasheedaheeda yana aada oo hodan ku soo qayliso hodanay inantii waa besteed way la soo wadaagtay oo waxay ku tiri hodanay inantii saasay noqotay way aada bay xanuunsatay dhibaatadaas kadib markii dambe wixii iga soo dhacayna way u sheegtay waxa waxaasa ka soo dhacay. hodan deed soo celis jawaabtay oo tiri mabaan lahayn dhaqsahaasay dee iyadu u shaqaysay bal insha allah waanu idiiniman doonaa. dabeedna aniga sidii buu ilaahay caafimaad sareecana uu igu siiyey. kadib markaan xoogaa joogay waxaan ku noqday dhaqtar. dhaqtarkii kombuyuutar buu isaaray. bahashii waa la iga waayo meel yar ayaa wax yaroo dee dirqi lagu arki karo ayuu igu sheegay. markaa ilaa hadda dawadi waan isticmaalaa intii ii taalay baaqiga waan cunaa balse wax dhibaato kale oo dambe walaal macaan iskumaan arag. xanuunkii iskumaan arag aada iyo aada baan uga fiicanahay alxamdulilah. wallaahi bukaanka weliba waxaan kuuli iyadoo aanay lacag ka qaadin ilaahay dawada uu ka siiyey ayaan ahay. markaa waxaan halkan ku darsanayaa intaa dadkeennu waxay ku daaleen dhakhaatiirta iyo qalliin. waxaan leeyahay bulshada bal horta intaynaan qalliinka ku degdegin aynu eegno dawada ilaahay inoo soo diray waddankeena taalle ee weliba de qof soo bartay. dadka qaarna dawadii way bixinayaan qofna waa qof soo bartay cilmigeedii garanaya dadkaa cilmigeedii garanaya soo bartay. horta nala eega sida ilaahay anagana uu dawada nooga siiyu buu ilaahay idinka siinayaa. baan halkaa bulshada uga gudbinayaa muddo intii lagbad isticmaalaysay dawada waxaan isticmaalayay bil taa hore bil baan qaadanayay. tan dambe ee sa ii shaqaysay ee markii dabadda show taasaa jilcisay oo hawshaa markii hore soo qabatay tanse markii dambe ee hodan soo samaysay mar labaadkii laga keenay waa ta degdega markiiba iga soo saartay aad iyo aad walaalo aad iyo aad. markii horese qalliin baad u diyaar garowday? qalliin baan u diyaar garoobay waxaan islahaa u tabaabushaysay tilood Itoobiya ku noqotid balse ilaaha raxmaan waa iga soo furtay oo caafimaad sareecan ilaahay isii. aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadumo, sida quruxda badan laad uga warantay dhibaatadii ku soo martay xagga xanuunka, balse laakiin maanta aad ka warramayso inaad alxamdulilah taagan tahay. daawadayaashuna kulli way ku daawanayaan qof kasto xanuunkaasi amaba fiixdaasi la noolna. waxaan rajaynayaa inay kaa faa'iidi doonaan oo ay caddayn ay u tahay hodan shaqadeyda idamalla. daawadayaal, haddana waxaan ku soo dhoweynayaa Caasha Cabdillaahi Xirsi oo iyadu ah haweeney iyada laftirkeygu ka mid ah dadkii ee xanuunadan la noolaa dhinaca fiixda, dawana usoo doontay Dr. Iso Hodan. soo dhowow baan ku leeyahay. marka hore Caashaay, bal waxaad warbixin naga siisaa waqtigii aada u timidday hodan iyo xaaladan fiixda muddadii aada qabtay? aada baan aada u mahadsan tihiin. fiixdu aniga waxay igu taalay muddo badan, ilaa iyo waxay igu taalay 13-kii 2013. ahay markaa Itoobiyaan tegay, Itoobiya igu soo sheegtay nin Hargeysa doktorka aho caan aada u aho leeraa oo Koombe ayaa 13-kii bishii labaad iga qalay. 3 bilood markay iga maqnay ayaan haddana Itoobiya tigay. 3 bilood markay iga maqnay bishii 4-aad ba xanuunkii baan dareemay. isagaan ku noqday waxaan leeyahay doktor waan dareensanay xanuunkii fiixdii igamaad wada gooyin. marka suuri hashakiin waan kaa wada gooyey. dabadna Itoobiyaan tigay. nin meeri leeraa baa kombiyuutar saaray. fiixa yareero badan baa kugu yaal buri laakiin laguma qalayo. dawadaa soo qaado soo noo. dabeedna haddii eebeydankeedi leeyay waan soo qaatay. 3 bilood bay soo sii. 3 bilood ka bacdina waan ku noqday ilaa iyo 13-kii ilaa maanta aynu 23-kii joogno. 10 sano dhakhtar uun baan dhex wareegay. laakiin ilaahay mahadii hodan baa ilaahay noo keenay. alxaasil doktoorkii imika Itoobiya waxaan tegay 12-kii. dabeedna wuxuu soo noqon waan ku qalayaa. dawadaana qaado qalliin ma u diyaarta waxaan dhimaya qarashkiiyo dee waxbaan kasoo diyaar garoobiyo waan insha allah kusoo noqon. waxayd 12-ka bishii labaad. 12-kiina waxaan ku noqday 22-kii baan ku noqday. markaa anigoo 3 biloodi duwa hodan ka qaatay
طلعنا وان قبي وراقيس وان ستي وان ولتي ياكو قول قال لي باطي دا دا يقول لي ميريو تو دا صوع صوع نقا دا يقول لي تو دي بكابا بسويدي مركا واحد ما يا دكتور كران هرقيسة كهرو دو نو عاسيسي ما يمكا لغو مقالا يبريس كسو وادي ياد بدب في حبا مريد بويدي مركا ورانا ساقن بايقو صوشي غيري وانكو قلاي مركا تمرا ساقن بايقو لي مباليه صدح بلود مركا نهود اندو دي استعماليون مركا واحد يغا صوتات واحد يرير رود عدا يرير مودو يغا صوتات في حا يغو يالو يغا صوتري مركا هوري او كون بنات ساقال باي هاي مركا تمرا قار بضان ويرير بي بقول لختر يغو عدير الى ارض الصوبة الى او حسين دقرة الى هرقيسة مالك است طبعا كاسنا لختر بان دي حوريغي مدو انتلك با مركا مدامو طبعا كاسنا دوريغي سي مدو انتلك با كسو وريغتي انتي فيح دا سكاس ورماتي دوين كانت استعمار دي كوبي لبات لبي لبات انتي بيش التضبات بان هذين دوود خبلوض الحمد لله رب العالمين آد بان غفي عنا وحبت دمر وقتي كوكو صنق وكان دي يقول لي با لغو مقالا يا امكا كي يربى لماي حتى نوا كان يقول لغو مقالا يسكا صعب سيدي نوانا هاي ما حد فرأي صددك كو داوانا يا ما حد فرأي يا دكتر ياري لعكتو انك غدا ماني دو لقميت كينا نها لو ليح هدي الله يلا هدي الله يلا وحاكو بيتر مري وحان دكتر مري ساك هادان هل كان كينا مقسين كان يبوحين لها يعني دكتر لحرين تان دكتور لحرين هرقي سمرا لبا وحد دو مركش غيو دو ما لحرين اتوبين وحد دو مركش غيو الى ارض السوابا ما لحرين وحدة و إيجا سور دينه مترتقل نين كاي يقولور دين مو ينا مرنا أنس قلي تام مر مركي أنس قلينا وان كبق غيرهنتي إن تها صار دوم ورس قلي ويون كير ورورة جي مركي ورانا ده وحنو قلي ما لحم لحوا تقل نين كانوا وحبك يقول إن تام دم بعد أنا يقول تهليني صدق لا بلودم بيجا مقلين مركي لا يق لا يق قلي تام مركي دم وانكو هجاء جوي إما كيراي بشي تطبع ده لا بيجا لبعتن كي الحمد لله طرفي عن ها سنة دي ترتر كاو حن لا يها تبغى رقمات كلا حريرة دكتور هذا الله حريرة هدي الله يرحمه أد يا أد بوم هالسنة هاي عاش عبد الله حرسي إن داودي يروح لصعدة عاش عبد الله حرسي يدنا كور هنتي إن يسكو أركتي في إحدى سمكانك دونا دونا قمات كنا أي كنا تحدي وحن وجود بدونا أو رئيس جنن ست سنة وجود جل دونا إن هذا عبد الله عيسى أو يدوا قبرنا دويسي دمركن لبدا دمر اي نو سو خشاي دمر دي اي دوينيساي يدا نو حوقتا كا قادان دونا يدا لفتركيغ وخيابيه كو كلفي دو دقميد كن ايو بل حنوندان سدي او فهمتي ايدا نو كا قادان دونا هودن بان سو دوينيا كنا سو دوينيا تلفيشكا قرانكا اي برنامجكا اريمها قويسكا يا هاوينكا بل حدما انتي نان دمر كا غودا غلين مارك هوري دو دقميد كن خا كو كلفي سدي بادو برنيساي انت هاند برن حسبابا ان ارمها فيحت يا ارمها وقوده السلام عليكم والله وين دو هي وحا يقول كلفي انا جاي يقول دعبه انا جاي ير يا فيحت فايبرويد كاليراتن ادق يا ليدي مكان كي غودن لبا ميرو بامبيل مدا سايس كي دلا ليك باي غي يا لي لبدا المغالينبا ان كلو ير يرو سيده عنب كانه ويغو داتسني dhaqtaradii waxay yiri horta sanadii barbaan sakaraada hayoon kici kare la dhigiiga dhamaadan qolfoof noqdaysa oo soo godan waxay hayna maan garaneen markii dambeey ogaadeen inay tahay waxay xanuujinayay tahay fiixda shaqaan ka haray iskuul baan ka haray adduunyo dhan baan ka haray waxaan moodayba inaan dhimanayo dhaqtar baan u tagay degdeg bay dhan waan lagu qala man lagu qalana ma aha waa in laga saara makaanka makaanka dhan baa laga saaray inay yar baan aha waan yaabay makaanka lagama saaray waan American Atlanta magaalada degana laga ma saarayba anidi an iska tago waxan ka tagay Atlanta ka tagay London ay walaashay joogto ayaan idan acteeda joogan ku agdintina dimanayn ismooday xanuunki hayay sawalaashay baan iska ka tagay islaan yaro gurigeeda joogta caruurta way ilaalin jirtay inantan jiifta maxaa haya islaanti baad dewe Soomaali habta sawdaysis wax kala bay maysiin tiibay ugu tir hooyo dadan malaha iska cun habeen kasta saddex bilood ban habeen kasta cunay iyadoo budaan aan qaadanay iyadoo saliidan aan qaadanay gabadh kalena waxa ay sheegtay hindi hindida dadka waxaan imikan bartay daweysa kiina wuxuu siiyay dhir saddex bilood ayaan sidii waday oo ii timid dawada ilaahay iga soo wada dhaceen gudi wixii igu jiro dhan baa saddex bilood sida daadka
سوسعلي في حبا صور جوجاي وينا وورا بابين أفر بلود كدي أنا أسكعف ما رقبة أو ليجي جيستاجي أو صانو على ذي ينكون نقضي مقالة ذي دي اختار كي جسار الهاي قال لها بنو تجي شن بلود مركن كصوم غنا إسكان بي مريين وحبوا ويجن ويابي ما حكود عارف في حي إلا صور هذه وحيو دم بوهايا دمو يبان كيو في حي ماني ولي يقولن ما كوي يالن من ليس ربالة جاجس وجوجوي لا ما قرانا يمحالو سي حتى ما قرانا حبة سودة ما قعيدة إنجليزي سان كوري إسلام بيسي سي سيد قف كلنا وحي سي دو واحد دو ما حيا ما قرانا يو قصد ما قرانا وحي جدك يسينين ها إنجليش ما قرانا دو وحن بحنهم بير هذا ها وحي نقطة 1 month إن أنا أختار كي مالين كستطعو كان كولا تشيسكي وقوة وينا إمري يونيفرسيتي ميل كستا يسكي مادان أنا قون لقا أن نقضو معجسلة دعوضة ونمحاكو دعي سيدي وتكتاه ما يارق ولي قد فايبر ورك واحد دوية ما رح ترضو حبلي في كريسيين واح الله واح دوية مجرو واقلين أما ما كان كلاقا وضا سارا أما يضل قو قوين كرو واحد دوية قراع موية وما هيان سوي وقادم وعين قف كان انتاي لا لكيد 5 months وحيو دان كاقو دا تغين دا واحن نقضيون ها واحن نقضيون gini bi ku xiraadaan dadku way imaada way wareystaan way wareystaan maxaa dhaqtar kasta mooy mooy ma ku dha sidii baan ahay markii baan wixii doontay wixiinan baar xabad sawdadii wixii baan bartay ina naagti dhaqtarada hindiyada caawisay wixii ugu daweysay baan doontay halkeey baad ka doonatay maraykanka baad ka raadisay maraykanka ma ka raadiyo online online baan wax walba ka baran jiray wax walba ka baran jiray 10 kan bar kan barakiim sida markan wax walba ka bartay aan ogaaday ayuveric bay ila hindidu inay tahay ba wax doono ilaa waligood ay dadka ku daween jireen kiiban ku taqaxsan oo dana haygi kale iska wata waxaygi kale iska wata ha yen habeen maalin baranay markii dambana dacaadiga noqday qof kasto yaqaano waxaan sameeyaa ha waan caawiyaa waxaan ku dardaraa waan daweeyaa ki caadi baan u sameeyney markii dambe yaa hadana thyroid ku dhacday thyroid ki waa sidii sileegiduna xanuun badan ii keentay lafagaraac ii keentay soo 8 sanadood baan yadana qabay oo dawada qaadanay dawadana way iga sii dartay dabeedna waan igan tagay iskaga tagay ba Mareykanka is xan tagay Sri Lanka meel dadka lagu daweeyo dhirtana lagu barto halkii baan iska joogay wuxuu igu yiraahdeen hadii aad fibroid kiba iska daweysay tana waa iska daweyn kartaa ana waxaan laama daweyn karayo hadaan dawada joojiyo waa naaxaya taasi ma ka fikiray in la naaxo markaas waana naaxay naaxay dawadii baa aad bararsay ha waan bararay aniga qoriya ha baan bararay oo nafta nacay adu say wadeen wuu tusay waxaan sameyn lahaayo dhan de klaasiyadina halkii baan ka bilaabay ba Sri Lanka ha indiyana waan tan galay Sri Lanka iyada kusoo iska ha kusoo taxasan kasoo wada bartay waxaan u baahnaayo dhan anigina is soo daweeyay thyroidkaygi casharadaydii waxaan u baahnaayo in specialist skin aan kasoo noqday kadi ha markan aad soo baratay ee Sri Lanka tagtay ee aad waxbarashadii boo gashay marka waa dhirta umbad ka baranaysaa ha dirto dhano nooc xanuunadii oo dhan waxaan xanuun kasta maxaa dabiici ah lagu daweyn karaa soo halkii bay ku barayaan sidii ku dar lahayd dirta afar geed ama shan geed bay israaca qaar baan israacin maxay taraan maxay ku yeeli karaan sidoo waxa soo dhan waa inaad ogaatid qofka tiinaysid maxaa kale xanuuna ah ee haya hadan maanta ka daweynayo thyroidka maxaa kale ee ku haya dawadii thyroidkan ku siinaya ama waxay yeeli kartaa ama waxay tari kartaa soo imi waxaan ku wada yiraahdaa gidigood warqadii dhaqtarkay wada keena ma daweeyo qof aan haysanin check up code you complete ha ano gaado qofkan waxa haya afkun bay kaaga sheegayaan yagu ma ahe haday tirada fiixay ugu yaala waa inaan fiixii ogaado ma tii biya haydba ma tii aad kaydba size ku waa intee ila markii lagu sheegay la imi ka inta jeer ay tagtay computerka ma isii koreysay mise halkii bay taagan tahay soo ilaan wada hayo record kogo dhan waxba uma qabto macaan ka saas leeg dhiikar ka saas leeg thyroid ka saas leeg waxa waan gid midba dawaan u haya in ma jira cabiraad samayso oo aad dadkaasi marka aad dawooyinkaasi imka macaanka iyo dhiikarka kala wala cabira ee iyaga ma cabiraad ma ku samaysaa ha marka qofku cusub yahay aroortii baan la balama hore macaankooga waan ogahay intay ahayd dhiikarkoogana maalin kastaba xaafado dhan baan odayada ka wada qaada dhiikar aroor kasta shaahi dhiikarkana caba soo iyaga ku soo socoto kale oo hayahay oo kale yan habeenkii aroortiiba siisiya shaah caadi imka noqotay oo halka fadhiga imka isagu yu cirka marayo caadi bay noqotay shaah yar kaliya habeenkii siinayno markuu si seexanayo aan dirtan amaba maxaa la yiraahdaa dawo dhaqameedkan
أما دودين الدبيعي جاي ديرته أنت هند برن أقان هرد لهيد مشرت أيض وقصر لي حتى عافي ما تككلا هرقيس أنا نيرس تي وأنا هامري كنا ديب ساكولة تي وأنا دكتور نيرس إنه وأنا دكتور سويا عافي ما تك مرة ران كوريجي عافي ما تك عادي جها عافي ما تك عادي جبره ران كهرع سو هالكي جان وحي ترتاي أيان وريجي ها وحيالك أنا وان قبنت شري ها بيسنسية كلام لها هذا مريت ليد نقطة هذا آرت نقطة آرت سبان هاي آرت كده يبين يسي سو حيالك الله فربنا ما ندحك عافي ما تك بره ران كله حدا ها بره ران كله حدا إن هذاني بالواحد وربحين قصيصة يمكن لبضو مرادي نوكين تي واتكد ويسد لنا عفي حدا إن تي رور كده تكد ويسو كلا مركا ديج اللي جيه ما دو إنت إمك أدودي مشرا ها إنت أنا دكان كفرين لبضو دمر واحد عاوي إنت أنا دكان كفرين إن لبكا لدد بضنا يجي منشر حافظة أنا عادي حور الله يم بنو دوين شر العقبة كمان قاعد يشرين دودن بضنا إمك هينا ما نهينين إنت أنا كفكرين ب يجا أو قد بيجو كلفي meeshan inaan furo ha inaan habro daagtay in ka dawayo tayroorki aan ku wiiri ha qaalan dawada ha bilaabin ana ku bilaabaya ma sha Allah waa caadi caadi bay tahay ha ma ka bogsatay ha shaqadeedu bay qabanaysaa ha sheekada balagu sameeyay malihid balagu yidhi ha soo way ha dad dhowr qof kale macaankii ee waxay ku xiran tahay diet-ki ma ku darayaan dadki dhibaatada ay haysta dadkan ma kan dawayni halka waxaan u furay markan dadka caadi wada dawayay ayaan dib u noqday aan tagayna ano indiya ku socdaabay guudan ragii indiya iska joog dubay dubay baan kugu soo wada direyna waxaad u baahan toodan so december baan tagay aan dubay tagay inta mareekan baan tagay dibna dubay baan tagay waxaan u baahnaayo dhan yaan ka soo qaaday because aan kama wada helayo waana organic na haatay nadiif ahaadaano meel lagu beeray loogu talagalay in la cuno inaga imika guriyo fano kale koono walba uu ka baxaa laakiin si sunba kaag bixi karta geed suna ya kaag bixi kara ashwagandha la yiraahdo ingiriisi somalina guriyafan dhir badan baan imika bartay oo af soomaaliga aan ku bartay waan eegayga computerkan qaadaayo saasana wada baara magacyadoodii waxay yihiin dibadna waxaan ku baara kaygi waxay waa wada yaalaane halkay ka baxayaan ma nadiif ba soo waxaan u dhawaad organic beer lagu beero loogu talagalay inta la qalajiyo powder laga dhigay in lagu daweeyo dadka soo halkii baan ka soo wada qaaday aan imika keenay waxa sanan dukaanka u furay dadka caadigan caawinaya awgood yeyrahna caadadka way ku baahan yihiin caawe soo saas markan aad dadka daweeyneyso fiixaha fiixda adag iyo fiixda biyaha kale yihiin ma isku dawaad siisaa mise way kala duwan yihiin isku yara dhow yihiin dawad waa kala dawo way isku yara dhow yihiin ta adagi waa process dheer waa umiskaas aanu samaynaa oo lagu sameeyaa dawadii cabayso shaahiyo badan ay cabayso diet-kiyo laga wada bedelo hilib taabanayn intaan daweynayo dhan hilib taaban maayo kaluun waa la cuni karaa waad u baahantay hilibkii iyo digaagii waa waxay ku koreystay soo dadka dadan waxaan bedelaa diet koogo dhan ta kale biyuhu iyadu ma sii badna waa biyo yaro soo ururay waanay waxay biyuhu ka baxaan way baruurtaa iyadu soo iyadu waa wixii in hagaajin lahaa baan u sameeyaa saana dad baruurto kale xanuunkii ka biin lahaa qofkii iyadu waa biyo yaruna way iska baruureysaa tan adiga laakiinse meel bay haysataa iyadu taas way ka dawa badantahay way ka dawa badantay muddo intee leeg badan kartaa marka ugu horeysa way dawadaasi waxbay ka helaysaa faa'iido ka soo baxaysa marka isticmaasho dawada qofkay ku xiran tahay imika laba kala ila jooga aan u daweeyo mid 12 bay ahayd midna 9 bay ahayd size kid tii 12 ka ahayd 6 bay maraysaa 3 bilood tii 12 ka ahayd tii 9 ka ahaydna 5 bay maraysaa waa 3 bilood ha yey ku maraysaa intaas ha midna 5 saddexa ka dhacayso waxay sugeysaa ha saddex bilood kale yaanu sii wadaya dibadna waxaan ku celiyay dhaqtar baan la xiriiray waxaan sameeyo dhanarka oo gynecologist aan isku xiranahay isaguna ay soo diray client and the way you hargeysa jooga waan u diraa customer kaygana waxaan ku raayay soo exercise koog intii yahay waxa sanigi og bay yimaadaan markan saddex bilood dawadi wadayna waan u celiyay soo wuxuu arkayaa de inta u dhaxaysa inta kala dhaxaysa hoos socoto kadibna waan sii wadaynaa la intay baabaayso waxaanay qaadataa 3 bilood ilaa iyo 9 bilood hadii cunadii lagu daray laakiin si hadduu qofku dawadii iska qaadanayaan siinayo hilibkiisa iyo wixiisa iska cunay waxa ugu daran uu deyn karaa qofkaasi waa hilibka 5 marka fiixda leedahay waa hilibka uu ku sinaaxay iyo sonkorta uu ku sinaaxay labadaba way sii weynaanaysa ma yaraanayso marka inta uu socoto dawadu uu socoto waa inuu joojiyo cunooyin baan wada sheegaa uu ka heli karo wuxuu u baahnaayo dhan dawooyinku in hadaynay waa maxay farinta aad faraysaa dadweynaha ku daawanay maadaama dawo dhaqameed ama dhirta dabiiciga ah aad u hayso dawahan si uga heli lahayeen dadkoogu ama uga badbaadi lahayeen qaliin ay galaan
ولبي يكو قلين قلبي قاركود كسو نقو تاسي قبار يهل كفر دي نور شيك سعاشا محاي تاي فرين تا عدد كاقو قد بنيسو فرين تنقارسين لها وحاويان دمر كو نفتو دا كما نحان تاد كايوة دا يما داوا دمر نفتو دي كما نحان انتا رهير كي بي كلاوضان عرورتي بي كلاوضان نفتو دي كما نحان دختر كنا ويكو عراريان دختر كنا يساقنا قلين ها wala qal duwa kala umay markay bidiganayaan fiber wax kala ma jira qaliin mooyee soo isagu taasun buu kula talinaya iyagu isma oranay bal isbaxnaaniyo maxaa kale aan sameyn kara san sameeyo kare ma qalayna yarbaan oo bacda iska ma saaray il magaleenka iska ma saaray maxaan kala sameeyaa markaan hadii xitaa xaar lagu siiyo wal cunaysa daweed kamar ka dhiganaysa waxaan kula talin lahaa naftooda dumar ka hawso jeestaan hawso jeestaan oo hays caawiyaan cunno xumadana hal iska daayo cunada nafaqada leh wadanka buuxde wadaniga hal cunno وحاشر شيلان يهدقا قاس يهيلب كاين هدي حنون اللي يهين وانت قريس كده وين كرل هاين داوضي يالين تاسين وحان كسو قبا قبين اياه برنامج كا اريمها قويس كا اياها وين كود كدا ونيسين تلفيشة كا قرن كتمرية دا سومالي لان برنامج كا اريمها قويس كا اياها وين كا وحانو كو ورايسان ناي او انو كو بو قد ناي حارون تيدي هودان عبد الله عيسى او اه يدو كبار مركي هورانا عافيمات كسي براتي بلسا مركي دنبانا اسكو حلقانتي اني براتو dirta dabiiciga ah si dadkayga ugu daweyn lahay hadaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa waha fiixda dumarka ka soo baxda makaanka iyo sidoo kale tayroorka dumarka ka soo baxa dawada dabiiciga ahi faa'iido ma u leedahay waxa daawanayseen hodan oo ka warantay faa'iidada ay leedahay siday u soo baratay iyadoo markii hore caafimaad baratay ay markii dambena isku xilqaantay inay dhirta dabiiciga ah ay barato sababihii ku kalifeyna ay ka warantay oo iyada laftirkeedu ay ka mid ahayd dumarkii fiixda makaanku ka soo baxday iyo weliba tayroorku isna daweysay sidoo kalena jeclaatay iyadoo Mareykan iyo joogtay Ingiriiskaba inay dalkeega timaado kuna daweyso dadkeega fiixahaasi asiibeen iyo sidoo kale tayroorkaasi asiibeen siday uga badbaadin lahayd Ilaahay baa wax badbaadiye in qalliin aysan lagu sameeyo waxa daawanayseen dumarkii iyaga laftirkoodu ay hodan u yeedhay dadkii daweysina kamid ahaa faa'iido weyn ka helay dhirta dabiiciga ah daawadayaal intaas ayaan ku soo gunaanadaya barnaamijka barnaamijkan waxa iska kaashada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda shaqo-gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxaan u mahadnaqaya inta Ilaahay ka sokeysa oo dhinaca kamaradda iga caawiyay Cabdi Cumar Jibriil dhinaca farsamada Cabdi Safwaan soo diyaarintii soo jeedintii aniga amni Ibrahim Dhaqtara waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh Hey, Lord, hey.